Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Cirkaabo ayaa xaafadaha 18 May iyo 26 June ka dhagax dhigay laba saldhig oo cusub oo xukuumadda Soomaaliland ka hirgelinayso xaafadahaasi, waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNDP Cirkaabo oo aanu ka dhagax dhignay saldhiggii labaad sida arkaysaan. Xaafaddii hore waxay ahayd xaafadda 26 June, iminkana xaafadda 18 May. Waxa socodka eegan, safarka eegan, shanta cisho qaatay ee la yidhaahdo ilaaliyaha nabadda, waxa uu ahaa safar mucjiso ah. Waxa uu safarkani bilaabmay habeenkii qaaliga ahaa ee hadiyadda qaaligii xagga sare inooga timi ee habeenkii loo soo dhiibay rasuulka salaadda maalinnimadeedii buu bilaabmay, adoo waddanku fasax ku jiro ayaanu labadii saldhig u horreeyay boorama ka dhagax dhignay. Waxa uu gabagaboobi doonaa insha allahu markaa labada saldhiga u dambeeya inaanu Hargeysa ka dhagax dhigno haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku nimi Cirkaabo anagoo nasanin, waa sababta uu safarkan u noqday ilaaliyaha nabadda. Waxaa fikirkaa saldhigyada qaybinteeda lahaa taliyaha ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan taliyaha mar horena waan u mahadnaqay, mar labaadna ugu mahadnaqayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo la qaatay oo isna arrinkaa xoog geliyana waa u mahadnaqayaa. Gudoomiyahayagaga guddiga qandaraasyadana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii, oo maskaxda waxaan oo dhan ka dambaysay, qofka waxaan oo dhan loola tegay ee soo aqbalaya runtii. Madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddankan inuu horumar weyn ku tallaabsado. Waxa kale oo aan maanta halkan Cirkaabo aan ugu yimi runtii bara saab aqooyahana runtii oon saaxiib nahay, muddadii uu joogayna Cirkaabo wuxuu ka qabtay aanu anaguba aragno. Bara saab aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan oo la taaban karaanu intaanu soo dhex marinay gobolkaba iyo degmadaba ka aragnay meyrka Cirkaabo runtii oonu aniga muddo hore aanu soo wada shaqaynaynay oon ku wada jirnay guddiga meeyarada, markaana odaga meeyarada ahaa nin aad u sharaf badan ahaa. Maantana meeyir, waxaad furtay waddo cusub, dhulkaad adigu lahayd baad meeyir bixisay oo saldhigga laga dhisayaa. Taa meeyir qarankaa kugu mahadnaqaya. Mahadnaqaya oo kale dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka iyo taliyaha ciidanka oo iyaguna mashruucan wada shaqeyn aanu ka leenahay, kana sii wada shaqeyn doonna insha allahu ilaa iyo dhammaadka. Waxaanan rajaynaynaa bisha June in labadan saldhig oo dhammaystiran, haddii alla inagu simo, aynu xariga ka jari doono. Waxaa iyaguna mudan in la xuso labada waddan ee wadamada ka qayb qaatay qaaraanka amaba lacagta lagu dhisayo, midowga Yurub iyo dowladda Sweden iyo kale aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aan mahadnaqaynaa guddiga qandaraasyada qaranka kooda. Waxay iyaguna si wadajir ah u soo dhaweeyeen dhismaha xaruntani, mas-uuliyiinta degmada Cirkaabo iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanad Gaashaanle Sare Saliibaan Ducaale Ubaxle. Halkan ka dhagax dhigaynaa saldhigga booliiska oo cusub oo Model Station Police la yidhaahdo, oo dhismayaasha dambe ee saldhigyada ee quruxda badan loogu talagalay xaafadda 18 May oo aanu soo ka dhagax dhigi doono. Waxaan uga mahad celinaynaa dhulkan quruxda leh ee labada wada hareeraha ka maraan. Waxaa bulshadiisa uu marna maayirka u yahay marna odayga u yahay ugu deeqay maayirka degmada Cirkaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaan leenahay gudoomiye hambalyo, hambalyo, intaa waanu kaa fulaynay, waanu kaaga mahad celinaynaa, waana kugu mahadnaqaynaa saldhigga goobta quruxda badan ee aad ugu tala gashay inay degmadaada ka mid noqoto saldhig buluus oo cusub oo kusoo kornay. Waxaa saldhiggan dhismihiisa fulin doona oo gacanta loo gelin doonaa hoggaanka dhismaha ciidanka buluuska jamhuuriyadda Soomaaliland. Anigoo ku hadlaya codka taliyaha ciidanka buluuska jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana waftigan hogaaminaya qandaraasyada ku-xigeenkiisa Cabdicasiis iyo hay-adda UNDP oo wada socda inay soo arkaan goobaha la dhagax dhigayo saldhigyada buluuska ee laga dhisi doono, oo iyaguna doorkooda ka qaadanaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa taliyahayga ciidanka buluuska oo labadaa saldhig 26 June iyo 18 May labadaa saldhig xaafadood ku kala yaala ka hawlgalay sidii ay seeshini buluus ama saldhigya buluus u yeelan lahayd gobolka Sanaag, oo run ahaantii ay baahidoodu ka jirto. Cid kastoo ka qayb qaadatay
inay labadaa saldhig aanu helno waanu mahadcelinayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa waa mas-uulkii degmada ugu sarreeyey iyo ganacsadihii ugu weynaa annagu reer cergaab u noo yahay odhan mayna Soomaaliland. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxay iska jareen dhul qaali ah, dhulka maanta magaalada u baxdo ee dhulka qaaliga ah, sharaftaana iyaga ayaa leh. Noona soo hooyay haddaan nahay degmada Ceergaabo, annaguna aan ku baahi baxnay. Runtii waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka. Saldhigyadana waxay ku dhaceen labada xaafadood 22 Juun iyo 8 May oo magaalada labada koona ah. Runtii aad baan ugu baahnayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, wasiirka, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan kaloo sii mahadnaqayaa guddida qandaraasyada, guddoomiye ku-xigeenka oo wax wada oo wax noo keenay aniga way kow. Waxaan leenahay in waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii koowaad. Waxaan rajaynayaa mar dambe iyo mar saddexaad iyo mar afraad adigoo mashaariic wada guddoomiye inaad keeni doonto Ceergaabo. Waayo waxaad furtay dariiq cusub oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada ama guddoomiyuhuba isagoo wax wada annagoo noo kow. Taa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. ana ugu dambeyntii halkaasi haddana la ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waxaan rajaynaynaa insha allah bidmillaahi kariim inuu wax weyn ka tari doono amniga degmada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaraatiijiyadda laga doortay labada saldhig oo ah meel aad iyo aad ugu baahi qabta oo ah meel aad iyo aad ugu soo baxaysa labada saldhig oo labada dacal ee magaalada ah, taasoo aanay sida aynu markii horeba sheegnay degmada Ceergaabo aanay ku filnayn weli afar saldhig marka labadan inoo hirgalaan ee weli baahidii jirto. Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si guud iyo si gaarba insha allah bidmillaahi kariim. Waxaa mahad gaara leh iyaduna markii hore ilaabaan iminka ugu daraya wasaaradda howlaha guud oo iyaduna wixii dhismayaala qaranka uga mas-uula oo iyaduna maxaan ku irahdaa barmiijid ku ah kalsoonida la siiyey inay dhisaan marka laga tago guddida qandaraasyada qaranku inay dhisaan maxaan ku idhaahdaa hoggaanka dhismaha booliisku inay dhisaan oo dhismaha fuliyaan damaanada iyaga qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u hanweynahay inuu boqolkiiba boqol ka fiicnaan doono kuwii bareefadka ah insha allah bidmillaahi kariim. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka caalamiga CBA, magaalada Ceergaabo.